ardayda deegaanada Puntland oo maanta u fariisanaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare xilli wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku fashilantay qaadista imtixaankaasi. Kenya iyo dawladda Cuba oo madax furasho ka bixinaya dhaqaatiir shabaab afduub u haystaan. Ammaanka magaalooyinka Soomaaliland oo la adkeeyay xilli maanta ay u dabaaldegayaan 28 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamulkaasi. Dabley hubaysan oo wiil dhalinyaro ah xalay ku dilay degmada Karaan. Ciidamada xoogga dalka oo adkeeyay ammaanka deegaanka Goobgaduud xilli laga cabsi qabo weerar shabaab ka yimaada. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta kulan ku leh Muqdisho. Iyo Donald Trump oo ku dhawaaqay gaadiidka Yurub lagu sameeyo inay halis ku yihiin ammaanka qaranka Mareykanka. Deegaanada Puntland maanta waxa ay ardayda dugsiga sare ee fasalka 4 u fariisanayaan imtixaanka shahaadiga ah xilli wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay hore ugu fashilantay qaadista imtixaankaasi. Deegaanada Puntland ayaa imtixaankan maanta looga fariisanayaa kadib markii horey Puntland ay u sheegtay in aanay u hoggaansamaynin nidaamka waxbarashada ah ee wasaaradda waxbarashada ay u qaadayso imtixaanaadka kala duwan ee dalka. Puntland waxa ay horey u qaadacday waqtiga wasaaradda waxbarashada ay ugu talagashay qaadista imtixaanadkaasi, waxaana ay sheegtay in Puntland si gaar ah ay u maamulanayso qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada maamulkaasi. Maanta oo 18 bisha May ay tahay ayaa la filayaa deegaanada Puntland dugsiyada sare ee ku yaala in laga qaado imtixaanka ardayda fasalka 4 dhameynaysa, waxaana tirada lagu sheegay 15,000 oo arday maanta inay u fariisanayaan imtixaanka oo uu furi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danay. Afayeenka Puntland Jaamac Dabraani ayaa faahfaahin ka bixinaya hannaanka Puntland ay ugu talagashay qaadista imtixaanka iyo sida loo adkeeyay ammaanka goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Imaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2019 wasaaradda waxbarashada ayaa soo bandhigtay diyaargarowgii ugu dambeeyay ee loogu jiro imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ee sanadka 2019 oo la filayo inuu qabsoomo maalinta sabtida ah. Waxaa shirka laga sheegay sida loo diyaargaroobay. Waxaa la faray dhammaan laamaha amniga iyo heer degmo iyo heer gobolba inay wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan fududeynta qabsoomidda imtixaan taabagala iyo ilaalinta iyo adkeynta amniga imtixaanka. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankii toddobaadkii hore la qaaday oo ay u fariisteen 32,000 oo arday. Waxaa dhacday 3 cisho markii imtixaanka uu socday in la hakiyay gabi ahaanba oo la baabiyay kadib markii uu soo baxay in xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ay bixiyeen qishka imtixaanaadka. Imtixaankaasi oo ardayda baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen, waxaana taasi ay keentay in waqti dambe booliisku ay shaaciyeen in loo soo xoray ruux la tuhmayo in uu ka dambeeyey bixinta qishka imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo dowladda Cuba ayaa madax furasho waxay ka bixinayaan dhaqaatiir shabaab ay afduubteen, kuwaasi oo lagu haysto gobolka Jubada Dhexe. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan sii dhameystiraya. Warbaahinta dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in dowladaha Cuba iyo Kenya ay ogolaadeen inay bixiyaan madax furasho ay dalbadeen koox hubaysan oo dhowaan 2 dhakhtar oo u dhalatay dalka Cuba, kasoo afduubtay magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya oo uu ka mid yahay wargeyska The Nation ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku faraxday warka soo yeeray waxgaradka magaalada Mandera, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay wadaxaajood kula jiray xubno la tuunsan yahay inay gacanta ku hayaan 2 dhakhtar oo lagu haysto qaybo ka mid a deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxda Cuba iyo Kenya ayaa si degdeg ah arrintaas uga wada hadlay, waxaana 2 dhinac ay isku afgarteen inay bixiyaan dhaqaalaha ay dalbadeen kooxda hubaysan ee dhaqaatiirta ku haysta Soomaaliya. Kooxda hubaysan ee haysta dhaqaatiirta ayaa dalbaday lacag dhan 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana dalabkaas durbaba waxaa aqbalay dowladda Cuba iyo sidoo kale dowladda Kenya, maadaama horey ay aada ugu walwalsanaayeen in dhaqaatiirtaas ay ku jiraan gacan ammaana.
koox hubaysan ayaa laba dhaqtar u dhalatay dalka Cuba kasoo afduubtay xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya xilli ay shaqo u socdeen 12-kii bishii Abriil waxaana sidoo kale xilligaas ay toogasho ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska oo ilaalinayay dowladda Cuba ayaa dhowr jeer arintaas waxay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta iyadoo madaxweynaha Cuba uu bixiyay dadaal dheeraad ah oo ku aadan in wax garadka magaalada Mandera ay tagaan goobaha lagu haysto ragga dhaqaatiirta ah isla markaana wada xaajood ay la galaan hadii ay ogol yihiin inay qaataan madax furasho inkastoo kooxdu hubaysan ee gacanta ku haysa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab Ammaanka magaalooyinka maamulka Soomaaliland ayaa la adkeeyay xilli maantay ay u dabaaldegayaan 82 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska maamulkaasi Ahmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya Ammaanka magaalooyinka iyo deegaanada maamulka Soomaaliland ayaa maanta oo sabti ah si weyn loo adkeeyay xuska munaasabadda 18-ka May awgeed 18-ka May ayaa ah maalin ay Soomaaliland u aqoonsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale madaxdooduna ay sheegaan inay yihiin dal madax bannaan inkastoo aysan aqoonsi ama ictiraaf helin ciidanka ammaanka ee maamulka Soomaaliland ayaa gaaf u reegaya xaafadaha iyo sidoo kale kontrolada laga galo deegaanada Soomaaliland kadib amarka soo baxay taliska booliiska ee maamulkaasi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof kasta ay mas'uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta amniga ee maamulka Soomaaliland deegaanadiisa isagoona faray ciidamada in amnigu ay taxadar badan ay muujiyaan inta ay socoto munaasabadaha loogu dabaaldegayo 18-ka May waxaana uu ka codsaday taliyuhu in shacabku ay si dhow oo ka duwan sidii hore ula shaqeeyaan laamaha amniga si ammaanka loo adkeeyo marka halkan waxaan ciidamada booliska ku wargelinaya iyagoo horeba ugu jiray heegan oo shaqada qaranka ee dastuurku u jideeyay ee ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland iyo cid kasta oo wadanka ku nool ilaalintiisa mas'uuladooda ay saaran tahay waxaan leeyahay waa in feejignaan badan gashaan waxaan leeyahay ciidanka booliska idinkoo awalba sameeyay gaafureeg dhammaan ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland jooga ay adkeeyaan ammaanka gaafureega isla markaana ay adkeeyaan baarista kaantaroorada iyo meel kasta oo halbowle ah oo laga soo galo dalka iyo meelaha kale ee aan wadooyinka ahayn inay feejignaadaan oo dareenkoodu taagnaado shacabka reer Soomaaliland oo ah shacab xariira oo wanaagsan waxaan leeyahay gacmaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waa idinka waan idiin mahad celinayaa sidii aad u gacan siin jirteen ciidanka booliska inaad u gacan siisaan Soomaaliland ayaa 18-kii waa 18-kii bishii May 1999-kii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale kadib shirar ka dhacay Burco iyo Borama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobollada Waqooyi kuwa oo ku dhawaaqay gooni isu taag inay ka yihiin Soomaaliya inteeda kale waxaana intaas wixii ka dambeeyay ay si joogto ah munaasabada 18-ka May looga xusay qaybo badan oo ka mid ah jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanada ugu dhawaaqday ee Soomaaliland ciidamada xoogga dalka ayaa adkeeyay ammaanka deegaanka Goofgaduud xilli laga cabsii qabo weeraro kaga yimaada ururka Al-Shabaab Sid Cali Muuse ayaa warkan bay dhawa ka soo diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Goofgaduud buuray ee ka tirsan gobolka Baaya waxay wadaan howlgalo ay ku sugayaan amniga deegaanka iyo tuulooyinka kale ee ka tirsan si ay uga hortagaan dhibaatooyinka shacabka ku nool deegaankaasi ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha Ramadaan iyadoo marar badan weeraro ay dhaliyeen dhimasho iyo burbur hantiyeed kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Goofgaduud buuray ee gobolka Baay ciidamadu waxay howlgalo ay ka wadaan tuulooyin ay hore u joogeen kooxda Al-Shabaab si amniga deegaanka ay u xaqiijiyaan sidoo kale meelo ka baxsan deegaanka waxay ka sameysteen fariismooyin amniga guud ay ku xaqiijinayaan Xasan Buuyo Isaaq gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud buuray ee gobolka Baaya
wuxuu sheegay asigoo la hadlayay idaacadda Risaala in xilween ka saaran yahay maamulka saraakiisha iyo ciidamada inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka si buu yiri in shacabka bisha Ramadaan si nabad ah ay ku ciwaadeystaan walkasta diyaar garow waa la ngeeyay intii aan nimantaasay dhibaatada iyo sheeno faleen oo umuntaa sheeno faleen si fayla horta heegan ciidamada ngeeyay alxamdulillaah tuu walaanta dhibaatay nimantaasay oo laa tan injeey sidoo kale maamul arago meel badan ay feereen idinka ugu meel leero walaabii arba saleey meel badan oo leena roondo dirsadaan meel hata nimantaasay meel badan oo hata xubtaasa degan hortana leere meel ciidankana meel buu aha antii oo xubtiyo leena iyo sida gaabka oo iyo warbiyaa uneena warbixinna leengshaan bulshadana leengshaan ramadaan alla ka jaraba la qadaa tan nimankaas inta dadka oo keenko qoyaan lagu yaab antii oo dadaniga ko ilaayo oo neeba cid ku mid raadi ahay way keenayga aan Amazon di deegaanka kuugna loo xirteen oo kala urta deegaanka ciidanka militaryga Soomaaliya deganay walaalta dhibaato oo nimanka soo naatay injeeyso korona ugu hayna lama saabnay libid gelidi sidii Ramadaan ku la tisay xabshadan ka dhayna nimanka may la barayay lama raad soo bay korna intii uu ka faala gaarnay shalay go naftaan oo qurmi dhibaatada deegaanka nimanka ku hayaan oo wal ku gobano diyaarangan iyadoo taasi ay jirto deegaanka Goofgudud Buuray oo ka tirsan gobolka Baaya waxa ku sugan ciidamada militaryga Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada Amison marar badan waxa dagaal ku dhaxmaray ciidamadaasi iyo kuwa Al-Shabaab waxayna ka dhasheen dhimasho ay ku jiraan shacabka ku nool deegaanka iyadoona mararka qaar gacan ku haynteeda ay la wareegayeen kooxda Al-Shabaab taasi oo keentay ciidamada oo iskaga baxa deegaanka Sid Cali Muuse Maxamed Raadiyo Risaala magaalada Baydhabo Oma Santa Sid Cali Dable hubaysan ayaa xalay waxa ay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ku dileen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo jiray Cabdi Casiis Cabdullaahi Maxamed kadib xilligii afurka oo la sheegay in ay ku dileen gudaha degmada Kaaraan wiilkan ayaa kamid ahaa dhalinyarada firfircoon ee degmada Kaaraan gaar ahaan waxa uu kamid ahaa 100 dhalinyaro ah oo laga shaqaaleysiyay degmada Kaaraan oo uu ka howlgali jiray gaar ahaan maamulka uu la shaqeyn jiray kooxdii dilka geysatay ayaa lagu soo waramay inay goobtaasi ka baxsadeen oo aanay suuro gelin in gacanta lagu soo dhigo Ugu dambeyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay gaadiidka Yurub lagu sameeyo ee la geeyo dalka Mareykanka inay halis ku yihiin amaanka qaranka dalkaasi. Arintaasi waxaa ka carooday shirkadaha gaadiidka ku sameeya Yurub ee u qaada dalka Mareykanka. Waxayna sheegeen in ficilka madaxweynaha uu ku dhawaaqay ay tahay mid halis ku ah ganacsiga shirkadaha gaadiidka sameeya. Madaxweyne Donald Trump ayaa dib u dhigay 6 bilood muddo ama canshuur kordhin lagu sameyn lahaa gaadiidka Yurub intooda kale laga keeno ee la geeyo dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkadaha ayaa hadalkaasi si weyn u cambaareeyay.